waxaa maalintii labaad ka socday shir ururka haweenka qaranka oo kulamo kala duwan la qaadanayeen ururada bulshada. Waxaa maanta kulan dhiirigelin ah ay la qaateen ciidanka qalabka sida, iyadoo ay ka soo qayb galeen taliyayaal ciidan. Waxaana sheegay in ciidanka qalabka sida ay ku taageerayaan la dagaalanka argagixisada iyo weliba dhisidda ciidanka xoogga dalka. Waxaa halkan ka salaamayaa jeneraalka Cabdikariin Asluubta, gabdhaha ciidamada qalabka sida. Runtii maanta ay shirweynaha haweenka qaranka ka dhacaya hoolka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed aan iskuugu imaanay annagoo aan ka hadleyna aayaheena oo doorka ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, doorka ay ku leeyihiin amniga. Waa ujeedaan dalkeenni sida uu usii maaragtay amnigiisa usii xumaanayo. Gabdhaha qalabka sida aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, jeneraalada garab fadhiya, gabdhaha ciidamada qalabka sida ee halkan fadhiya quruxda badan ee dariiska sharafta badan ka muuqdo, gabdhaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta oo joogta gabar Soomaaliyeed, sababtoy tahay gabdha waa gabari waa gabar. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi maanta waxaan iskugu nimi haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo gabdhaha ciidamada qalabka sida ka kala socda qaybaha kala duwan. Waxaan iskugu nimi kaalintii aan ku lahayn dalka inaan maanta ka wada hadalno oon caddayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaadaan ama ururka qaranka Soomaaliyeed ha ahaadaan. Dalka kaalintii aan ku lahayn maadaama uu yahay haweenku laf dhabarta bulshada Soomaaliyeed. Maala rasuulillah ma bacdu ugu horeyn gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ku-xigeenadeeda hablaha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan anuu kala saari maayo waxaa ii muuqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gabdhahoodii loogu talagalay inay hawshan ka qayb qaataan iyo ciidanka Asluub oo aan hadda halka hadda fadhiyay isiri mar hore maxay seetan u sameyn waayeen organization lagu abaabulayo gabdhaha Soomaali hadday dhici lahayd waxba isbedeli lahaa. Aniga say ila tahay waan aqaan ablaha waxtarkooda. Haddaad moodeen hadda ammaanad is-ammaanaydii oo badan maqliye anigu intaas in ka weynaa idiihina rag hadaan lah in ka weynaa idii ognahay laakiin hal yaraan ku dhaliilaynaa idii sheego maanta midka shabaabka ah iyo midka mucaaradka ah iyo midka muxaafadka ah taliyayaasha ciidanka qalabka sida qaarkood oo ahaa haween oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa ay sheegeen in haweenku ka mid yihiin tiir ka mid ah kuwa hadda dowladda u taagan tahay, iyadoo carabka ku adkeeyeen in ay u dagaalami doonaan ilaa cadowga ay cadda mariyaan. Amniga magaalada hadday guri joogto iyo haddayba ciidan tahay haddaan nahay gabdhaha ciidanka fadhi nooma yaalo hool badan baa noo taala baryahan dambe magaaladeen waxa ka dhacay waa maqleysaan. Waxaasoo dhan waxa ridayeen waa wiilasha anaga aan dhalnay, kuwa noo soo dhaxaya iyo kuwa aan qaraabada nahay. Wax la inkiri doono ma ahan, annagu ciidamada qalabka hadda jira sida haddaan nahay waan ogna haweenka qaranka Soomaaliyeed meesha ay kaalinta ay noogu jiraan waan naqaanaa waana ku xisaabtamaynaa. Hadda ka bacdi waxaan aad u rajaynayaa in aan yeelan doono xiriir toos ah si aan wada shaqayn daba aan u yeelano. Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo xoray gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed maamul batuule Sheekh Axmed Gabale, waxaana sheegtay in hablaha Soomaaliyeed ay qayb weyn ka soo qaateen halgankii ummadda Soomaaliyeed, waxaanay ugu baaqeen ciidanka xoogga dalka in ay u taagan yihiin ilaalinta dalka si ay sharafta ummadda Soomaaliyeed soo noqoto. Iyadoo soo hadal qaaday safarro ay ku aadeen maamul goboleedyada dalka jira, waxaanay la qaateen kulamo kala duwan oo ay kala hadleen saddex qodob. Nacab iyo midna jecelba waa u jabnay, waxaan noqonay dad laga faano oo xuduudaha iyaga oo ilmo wada
oo dharkoodu jeexjeexan yahay ka gudbay oo qaxooti noqday waa garan kartaan ummad dhan oo qaran oo burburtay oo inteedu xumeed soo kormartay markaad gasho waddan kale oo aadan u dhalanin dhibaatada aad la kulmayso waa garan kartaa intaa kadib waxaan u gudubnay shanta qaaradood ayaan ka gudubnay waxaan la qaxnay carruurtii oon afka ku qaadanay waxaan ka wada hadalnay marka war sidee baan door uga qaadan karnaa nabadaynta dalka sidee baan door uga qaadan karnaa ilaalinta qarannimada iyo dowladnimada sidee baan door uga qaadan karnaa la dagaalanka fikirka xagjirka ah oo amidka ummadda soomaaliyeed lagu jahawareeriyey khaas ahaan dadka yaryar oo aan weli gaarin inay kala soocaan khaladka iyo mataqaanaa waxa wanaagsan inay kala saaraan in lagu qabto in iyaga oo yar maskaxdooda la dooriyo oo maanka laga qabsado oo la tashkiiliyo oo la gaarsiiyo inuu hooyadii dilo aabbihii dilo walaalkii iyo walaashii dilo masiibadaas sideeban haddaanahay haweenka soomaaliyeed aan wax uga qaban karnaa oo aan ogolaanaynaa inay noo taliyaan oo aan ogolaanaynaa inay dalkayaga baabi'iyaan oo aan ogolaanaynaa inay carruurteenna nagu diraan oo aan ogolaanaynaa inay na dilaan oo aan ogolaanaynaa inay noo loogaan cadowga oo sharafta naga qaadaan wakaa ujeeddada marka ujeeddada aan isugu nimiday inaan muujino doorka aan ku Ilhaan Maxamed Axmed Star TV magaalada Muqdisho